هر وسارده بازی اسکارسین تسومالی لان محمد شام عبقل کناتر سنا حسبی محافظ که کلمیه ایا مرغور رمی تلفیشن کنستار مقاله ده هرگیسه وحش شگین و قبی هم بکه به حسبی محافظ که کلمیه کنه بیره حسبی معارض که ودنی اسکو که هلا یه نو حوری سیمگلو و عتنیا بل این آن سیبو حدا و قب حی حسبی تلا ده حیا قرن تومالن کلمیه intaa in la midana aan ku wareegay xisbiga macalinka ee wadani aan sababaha iyo anoo afkayna dhowrsanayo runtii in badan la xalayo xilliga xafladaha iyo hawlaha la qaban doono sababta aan arinka uga baxay waxaan kaliya ka sheegi karaa imika aan qaabka uu wado ololaha ee uu doonayo kulmiye ee uu doonayo xilka qaranka inuu ku hanto aan waxa ugu horeeya ya ree hebelay iyo dagaalkaana qaalnaayo oo waxa naga difaaci hadii xamar ino soo weerarto runtii marka intaas kaliya aynu eegno waxaan u arkay inaan maanta ree hebelaynaan u baahnayn cid isu keen wada oo intaynii ka soo go'day ka soo noqotay Soomaaliland ee Soomaaliya ka soo noqotay taladoodii iyo arrinkoodii la soo wareegtay cid si kala googooyo runtii way la adag tahay yaa dagaal baan qaalnaana waxaan u fahmay dalku wuxuu u baahan yahay waxay noo dhisan ciidan qaran 72 sano 26 sano dhisaynay darajadiisii iyo wixiina waynu kala qaybinay kuwa siyaasadii lagu hagi lahaa ee dhaqaalahooda iyo horumarkooda looga shaqayn lahaa madaxweynihii wax ka qaban lahaa baynu dooranaynaayeen madaxweyne dagaal ima defurun kala inaynaan u baahnay baan yaalkaana iga muuqatay sidaa darteed waxa yacni aan istoor biday in xisbigaasi aanu u istaahil ku ahayn hanashada qarankan hogaamintiisa looga fiican yahay dhanka kale maxamed jaamac abgal wuxuu diray saddex fariimood dabeedna saddex fariimood oo keliya ayaan diri lahaa oo kooban mid waxaan u dirayaa ugu horeysa dadka taageerada siiya taageerayaashayda amba aan ka filayo inaan cod uga soo kordhiyo xisbigan aan ku wareegay waxaan leeyahay oon filayo intooda badan inay igaba horreeyeen oo sii joogeen xisbigan anigu maanta ku wareegayo aan u malaynayo inta hadhayna waxaan leeyahay xaq baa igu leedihiin inaad qanciyo inaad ila aragtaan sababtan aan ku kala doortay labadan xisbigan talada maanta ku loolamaya sababtan mid kaa u doorbiday inaan idin dul joojiyo ila aragtaan oon idin qanciyo ila qanacdaan ila taabataan waxaan ku arkay xaq baa igu leedihiin diyaarna waanu ahay qodobka labaad waxaan fariin u dirayaa ragga safka koowaad ku soo jira xisbiyada waxaan leeyahay cay iyo aflagaado inaga reeban ma dhacayso cay iyo aflagaado inaga reeban dhegaha ummadda aynu codka weydiisanayno inaan wax xun maqashiino aynu taa ka tanaasi loo iska dayno qodob fariinta saddexaad waxaan u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay haddaynu dhammaanteen isku tagno oo aynu saddexda nin mid isku raacna dhammaanteen inaan cod ka siino oo aan ilaahay inaga aqbalin ma imanayo codkana ma helayo saa darteed waxaan leeyahay nin walba ciduu doonaha raaco yaan la isku nicin yaana la isku karaahaysanna yaana la isku nicin cidii ilaahay talada u garto ilaahay inaan weydiisano ilaahow ninkii noo khayr leh ilaahow noo doormooye inaynaan la isku nicin oon ummad isku karin اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسه